hay-adda sanduuqa ee qaramada midoobe u qaabilsan dadweynaha u n f b a ayaa shan gaari oo nooca xamuulka kuwaasoo loo qalabeeyey sida xarumaha hooyada iyo dhallaanka waxay ku wareejisay wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalk soomaaliya munaasabadda lagu kala wareegayay gaadiidkan ayaa mas-uuliyintii ka soo qaybgalo waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha hay-adda sodma maxamuud macalin cabdulle iyo ku-xigeenka ergeyga gaarka ee xogyaha guud ee qaramada midoobe ahna xirhiiriya arrimaha bani-aadanimada aadam cabdal mullah madaxa hay-adda u n f b a ee soomaaliya nio jolaabe ayaa sharaxay muhiimadaay leeyihiin gawaaridan oo furaheeda uu ku wareejiyey wasiirka caafimaadka ee xukuumadda federaalk soomaaliya cali xaaji aadan isagoona xuseyn gaadiidkan sidoo kale la geyn doono magaalooyinka beledweyne baydhabo doolow iyo kismaayo

In, uh, in Somalia and so those who are in uh, those who are affected by the humanitarian crisis we are going to attempt to use this to take health care to them wherever they are and this calls for every partner to be involved and particularly I want to acknowledge all our partners within the UN and also the federal government of Somalia and the and the federal member states that will be will be taking this to there are five of them one will be in Mogadishu another one will go to Dolo. Smile, Beidua, and Belletwang, so that we can spread it around. And it's expected to be mobile, so that people, as much as possible, will be able to benefit from the services. And we are going to be able to take our services to scale so that it can reach more people as much as possible. Let me finally recognize our partners, our donors who have supported us in this. In this, in this particular way, I will, I will say thank you to the governments of um, Sweden, Finland,

iyadoo dadka laga tirada badan yahay ae saameynta ugu badan ee ku yeelatay marka loo eego warbixinta guud ee baahiyaha bini-aadanimada h n o ee labada kun iyo saddex iyo labaatanka keliya sagaal iyo soddon boqolkiiba haweenka uurka leh ee barakacay ayaa hela adeegyada daryeelka hooyada ee dhallaanka halka lix iyo siddeetan boqolkiiba ay sheegeen inay soo foo saartay caqabadaha helitaanka adeegyada caafimaadka